سيدة توتلا قشتاهو وحلق مدفاع المدحوينها الصوماليين إنو رسكي وهر مراهو وحيكمتها وحيابها وهو قان حمدها كمتها مدحوينو إنو أساق رسكي وهر مراهو ما أهان سياسة ما أهان مدحوين فرون دقال دقال كمان بلابولي وعلم نقو عصب وهنا دولي أركين معنية دو حيكو تسيني سدقال دبا إنو جيرنين ون دقال قصعين حمجة عبد بره دولك لبو بايو هانتي دل دعايو عن شورة هدتك لبو بايو كان عسق المحل يرى هذا إن ما لهم بالباب اللي تاعين لا مسؤولية دي سمعنا إلهي وتستجوا لويدينا أن نجنا واجب حنا وين كل حسابتهم بسم الله الرحمن الرحيم قلت مركو واد ومحل يرى وين سلام يا سيدو كليتنا وين مهد علنا وقتي عن سين سومال كيبل وحن كليتو عن سلام يا شعب الصومالي ملك استوي كنوا لي دون كتشوجان المحل يرى هذا وحن كلو سيد ربنا وفايد استو إن أنا أقدر التعزي شعبك الصومالي ملك ستيجوجان كيريدي كتيميت البروفيسور محمد اسمان جواري ورنتنا صاحب هين ذلك الصومالي نحب ذلك سوقتي محلي رح إن شاء الله إن التعزي أقدره لما أن إيه الذي وكيريودي يشعبك الصومالي لما أنت وما تصنت هاي ودو هاي وحام حالي رهذا سهل دو الشكتي ما أنت تو فور مايكل فردي قشنات برلمان كجمهور دفتر ذلك الصومالي oo madaxweena jamhuuriyadda dimuqraadiga madaxweena jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo ka jeediyay khudbadii furitaanka ahayd taas oo ahayd khudbad dastuuri ah oo markasta inuu madaxweynuhu markii la furay golaha uu ka akhriyo ayaa maxaa la yiraahdaa maanta ay tahay isla markiiba waxaad ka dareemaysay baarlamaanka labadiisa gole oo isku jira farxadii ka muuqan jirtay xildhibaanada markii madaxweynuhu khudbeynayay maanta kama aanin muuqanin golaha kama muuqanin oo waa dareemaysay waxaana keenaya marxaladaha isbedbedelay oo aan la filaynin inuu dalku maanta meesha uu marayo uu maro waxaan rabaa inaan ku sheego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne kaliya inta la og yahay laba jeer soo laabtay madaxweyne ku soo noqday afar sano madaxweyne ahaa shan sano banaanka soo joogay haddana afar sano kale soo laabtay waa nin khabiir ah oday ah laga filay looga fadhii inuu dalka gaarsiiyo yaani marxalad ka duwan marxaladda maanta ay joogto maalintii uu maxaa la yiraahdaa madaxweyne Xasan Sheekh kursi ku soo fariistay rajada dadka aad bay u kacday sida runtii waxaa la qiyaasay oo la filay meesha maanta la joogo meel ka sarreysa in la gaaray la sugay waxaa muuqatay marka niyad jab aad u fara badan runtii oo maxaa la yiraahdaa shacabka Soomaaliyeed ku dhacay xildhibaanada Soomaaliyeedna ku dhacay cid kasta oo danaynaysa oo jeclayd Soomaaliya horumarkeedana runtii aanay ku noqotay wax aanay runtii isan aad u jeclaysa marka sidaasaa ka muuqatay maanta ito golahay waxa idin muuqdo oo dhalilaha aad jeedinaysaan oo aad madaxweynaha u jeedinaysaan marka koowaad maalintii madaxweyne Xasan Sheekh la doortay May 15 dalkan anagu aan joogno dastuur bulaha maanta dastuur ma laha dalku sidii hilib neef la qalay waa la jarjaray afar cutub baa lagala soo baxay waa la walaaqay meel baa la iska dhigay madaxweynuhu wuxuu meel walba saacad walba sheegay dastuurkii baan qabyo tiraa maanta madaxweynuhu wuxuu ka sheegay golaha ka sheegay shuruuc kala doorashooyin iyo xisaab ayaa laga shaqaynayaa maahane dastuurkii meel baa la iska dhigay afar chapter baa laga soo qaatay maanta dastuur la isku waafaqsan yahay oo dalka isku haya ma jiro oo maxaa la yiraahdaa waa wuxuu noqday dastuur qaybna la jaray oo meel ay taalo qaybta kalena meel taalo waxaa sidoo kaleeto madaxweynuhu maalintii uu dalka yimid uu sheegay inuu la dagaalamayo khawaarij la dagaalamayo khawaarijta oo ahaa cadowga ugu weyn ee shacabka soomaaliyeed leeyihiin waxaad ogsoon tahay si yacni lama filaan ah aan ku talagal lahayn inuu dagaalka khawaarijta uga bilowday waqtigii dambe gobolka hiiraan oo runtii dhibaato aad u badan loo geysto ay u geysteen shacabka u geysteen kabacdina ka dhiidhiyeen oo iska celiyeen madaxweyne Xasan Sheekh meeshii laga sugayey inuu inta tago hiiraan uu dhiiri geliyo shacabkii dagaalamay ee iska celiya kabacdina dagaalka meeshii iska sii wado madaxweynuhu waa ka gudbay hiiraan wuxuu toos u tegey dhusmareeb buu tegey oo aan weli diyaar loo noqonin dagaalkii dadkii waxay ku kalliftay in si maxaa la yiraahaa habaabad ah oo orod ah dagaalkii lagu wada galo si runtaa ogsoon tahay gelmud shabaabka waa iska celiyeen hore isaga celiyeen ayagoon dowlad iyo cid caawinaysa la arkin iyadoo markaan dowlad haysata oo qalabkii iyo ciidamadii dowladda haysata
إني إنتاس مدة إنت على لجاري وهاي يقول له جاري وهاي وحوي ولا يسبضون وهاي مدحوين حس شق وسمرأي بحطري أيده أو شعبك مقال دخلوا جيان أو أنا شرينين وحس بارون هي له وحنا كسر تري أيده لا مجا ملك استفوز وجو أنتهاي ملك استعيد كده أتصنتهاي مدحوين مسرة سبارة جيال له مدحوين وحكل وحدليه حالي رعبسي إن لقى عبسو الشباب لقى عبسو وحي جارين الشباب جارين ماله markii dagaalada lagu qaadiyay shabaabku waxay joogen stage ay soo dhiibayaan oo inay soo baxaan ay taageeyeen maanta waxa dareemaysaa xiyaab ay ku hadlaayaan in gaari la maqam laga yiraahdo oo la yiraa wala la hadlaaya iyo wala la heshiinaya in la gaaro yaa la gaarsiiyo waxaana keenay een guulihii ay shacabka iyo ciidamada qalabka sidaa ay gaareen oo dhanba waxay noqotay wax ku kooban hal gacan ku kooban oo aan dagaal aan lahayn jeenaf kumaan lahayn الشباب ضد الصوماليات حل لبان هدي للا حلا وهذا الكبا مدحيني جمهورية وكل رواقي ونبت الصومالي إمن كي يكوجر تانا يسقط دومني لو وجود بمحاكو جوانك مدحوينو ما أنت داد مغليسي بارلمان كحوك الشيغي وحبوض هذا اللي يراهدو الخوارج لقلني ما جرت وي حلقة سنوهاكي مدحينا الصومالي حسن شيخ محمود وحن أقنا هاي إن هيرشو دالو عصوه القاد هيران ورقادي لبا ماني كوهر يوماني كوهر وحي هيد با adu muddo afartan is dhisa aad koor isagoo tooto u joogay meel riski ah isla markaana shabaabku ay kaag dhawayeen xilwanadooda ka mid tahay baasta shiilan ay ku cunayeen muqdisho iyo magaalooyin kale ay joogaan arintaasi soo ceeb maahna imanka inaad mucaaradnimada aad soo dadajisaan horta xilli madaxweynaha tooto u watay horta sida tooto la gashtaaho wax laguma difaaco madaxweynaha Soomaaliyeena inuu riski u hormaraa waxay ka mid tahay waxyaabaha oo hoggaan xumada ka mid tahay madaxweynuhu inuu asagu riski u hormaraa ma ahan siyaasad ma ahan madaxweynaha waxa ka horeeya dad aad u fara badan ba ka horeeya oo riski in hortiis qaata waa meesha ugu dambeysay wax ku dhamaadaan hadii madaxweynaha Soomaaliya asagu dhex taagan front dhex taagan ee dhibaato ku gaarto waxay moral noqonaysaa jabinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sii iyo moral jabinaysaa madaxweynaha waxaa ka horeeya dad fara badan shacab ka mid yahay ciidamada qalabka sida ka mid yihiin sax way dhiirigelin madaxweynuhu marar roox sameeyay qalad baa hadduu madaxweynuhu furinta joogay sideedaba madaxweynaha dagaal ma dagaalmo hadduu ciidan dhiirigelinayo oo ciidanta u tago markaas soo dhiirigelinayo waa wax gooni ah weey laakiin madaxweynuhu furin dagaal dagaalka ma bilaabuuli waa cilmi lagu cusub oo aan dawli arkin macnaheedu waxay ku tusinaysaa dagaal dhaba inaan lagu jirin oo dagaalku sax ahayn dagaalka saxda ah kumaanka qofka ah oo ciidanka hoggaaminaya waa inuu safe yahay hadii ciidanka laga qabsado goobtii saldhiga laga qabsado ciidankaas waa jaban hadii madaxweynaha jamhuuriyadu front hore soo taagan ciidamadeena ka dambeeyaan asagii dhibaato gaarto wuxuu u horseeday jab u horseeday umada u horseeday macnaheedu ma ahan wax macnaheedu waxa weeye waa show of ma ahan dagaal hoggaamintiisaas oo kale lama dhigi karo waay laakiin dhanka kale soo markii uu joogay deegaanada galmudug deegaan badan soo lama qaban soo arintaasi dhiirigelin ma u ahayn ciidanka sida runtii ah dad aad u fara badan oo macna noolahaan ku weynay dagaaladaas runtii dadka Soomaaliyeedna ay kulli maalin maalmaha ka mid ah abaalkooda gudi doonaan hadii Ilaahay yiraahdo laakiin waxaan ku sheego maalinta horena ku sheego maalinta madaxweynaha Xasan Sheekh Suuleyb tagay shabaabku waxay taagnaayeen in laba iyo saddex soo dhiibaan maalintu kasoo tagayna waxay taagnaayeen oo maqlaysa xuduud uu akhrinayay kiil dhahay xibal kaba ku tukaday wuxuu akhrinayay oo dhahay jabhad baana loogu yimid maanta anigu dowlad ahna waa naga tagay waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu inuu qaadinin dariiqii loogu talagalay in lagu dagaalamo Al-Shabaab lagu dagaalamo waxaan ku sheegayaa dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kaga duwan yahay madaxweynaha hore in khatarta dagaalku u bareeray caasimadda Soomaaliya Muqdisho amniga uu ka dhigay goboladii deegaano badan Al-Shabaab laga qabsaday dowladda ay ka qabsatay moraalka ciidan kor u qaaday arrimahaasi aad ku muuqdaan miya sida runtii madaxweyne Xasan Sheekh maalintii uu dalka qabsaday ciidankii dalku lahaa maanta ayuu dalka ma joogan waan iska warqabnaa ogsoonahay ciidamadiina waa la jabiyay maxaa la yiraahdaa kaalmadii iyo dhaqaalihii la siiyay waxaa la gaaray ciidankii ugu tababarka fiicnaa Soomaaliya ee danab la yiraahdo kumaandoosta ahaa ee ay ka mid ah ciidamada Soomaalida aad ay ugu faanaan ku dagaal galaan in raashinkoodii la gadanayo suuqa loo gatay oo ay dowladda Mareykanka ku soo istaagtay oo kaalmeynis ku soo istaagtay inay maxaa la yiraahdaa tiraahad inay yiraahdaan ku dhiiradaan raashinkii ciidamada hadii la gadanayo in kusta bar in heerkaas la gaaro ma ahan lama dhihi karo maxaa la yiraahdaa madaxweyne Xasan Sheekh
طريق الصحراء أما هكا أهاتو أرين سكلا هكا أهاتو أما هكا أهاتو يعني وحكي خل دمين طريق الصحراء ها خوارج تقول الدجال لما هي مو أنا مرنين شعبنا هكا أدي حاول جدا حلوان سكلا هكا أهاتو حاول جدا كل يوم هدي يوم عن حصل أيام الحين حش خاجة ما أقول يرى إن خوارج لا الدجال مو أنا كنا إما موقتو قاب كيلو الدجال مي إنه يقاب الصحراء وين حكومة ضيئة ولفت هذا اللي أوجي سينو حتى شكتين الله حسابته من دوتان حكا قلنا حكومة سماري. إيه وحنا نقول شيء غورت حكومة دوحة ماذا حكا إيه رئيس الوزراء حمزة عبد البر. رئيس الوزراء حمزة عبد البر حسن الشيخ محمود مدحونا جمهور دبتر الصومالي. أنت أنا رئيس الوزراء إني ما أصور دور إن هشيس والله قال. والله قال هشيس أه إنه الله شقي إنه سكهر إيماني إنه محل يره دوحة الله الوحي ومدحونا تبتو وربو وكل شقي. البرلمان كان وهريم قلا شعب كهريم وش يعني إنه ديار وهي دلك إنه محل يرهذا وشقيه وحقعد صدق إنه لسي عد لسي وحال لسي كل سنة عد بحال لسي والوكر ترتمي إنه قفل بابك عندي سوتاعه كبعد إنه حصل لسه حكومة مر لبعض بحكومة دي وحوي تيستي إنه محل يرهذا لا أنسحه وح أنت أقدر بل أنت أقولك علي حسن شيخ محمد مثل لم يدو إلهي سبحانه وتعالى أبورته والله قال كتابه مري وكتابكم مري دانت دالك داتك يدينت منك شقينها يكتابه مري وحد أكسونتها ما أنتيتو وحك استقر دعاه أساساب وحسان مسؤول أحسابته أمسؤول كل وداري والله إقمده إنه دالك وحيو وفلنتي مدحو أساقوه حمزة عبد البر دولك اللبو بايو هانتي دالة دعاه عن شوراها داتك اللبو بايو كان عسق المحل اللي راه ده إن معلوم بالباب ده لو تاعين لا مسؤولين دي سمعنا إلهي وتستقبل ويدينا أننا جن واجب حن وين كل حسابهم وأن ويدينا مسؤولين دون قبل أن قاضي إنه محل اللي راه هينا إنه شيعه إنه مسؤولين دي لو دي قبل وهاي أما الشيعه صعب يكون عايزه إلهي القاي الجاره إن قبوره القفتو ودك محل اللي راه ده ميت كهلا جلس وابح ولا جلس صار صباح كان أقول كي قد عقد الله قد عقد له جوينه مسؤولية سجل صارنت والله يا أبا إنس أسمع عندك السعنين لكن مسؤولية سجل صارنت وما ده سجل صارنت إلى أكتر سنة سجل صارنت سبت ساق قرأت كتاب أمري ويري أنا كمسؤول ذلك مسؤول كان أنا لكن حاكم جوان هدي أقول كي دولة إلى هاد لوكا خبرها إما كسوها للخادي علمنا إيه وفضوتي دبنا بدنا وصل وقف إحنا سيد دولة دفتر كذا إيش هكتي حدي أمر كون رزوزاره ويمت سأعطي شيء جاي سبعة دي قاعد ليه ده حي أمر كدون إن أي مال استوى ما دام فلنت ويا هاي والله قصر ريا صو حائط ذكرني سأقول جدنا شو أمر رزوزاره أمر كون الحين هكا سري الحين وحكمة سلحة هاي ده دلك كشرتها فلنت كرسورك يوم حاله هذا شو عندك أنت أنت أصول الحياة رزوزاره أساف فلنت ملحوه waxa soo hartay dhulka dawladda arintan qaboorah lafteedana xilliga taagnid minan inta badan minan ka hadleen xilwanada iminka waxa ku soo aadiyna soo har qaadaan in aan markii qaboorah la qafanay baarlamaanka xirnaa ayadoo baarlamaanka xirnayna waa laga hadlaa oo waa la sheegay xilwanada si individual ugu hadleen haddana waxaan rajaynaynaa in aan uga hadalno si guud xilwanada ay wada hadlaan in maxaa la yiraahdaa een yaani xurmadii meedka la xurmeen waayay oo inta loogu tago la qofo dhulalkii kale tood ogsoonta adu waa ogsoontahay yaa la gadi oo dowladdu waa la maana waa laga maarmay looma baahna hal la iibi qabuurihii in laga maarmi waayaa waxa weey runtii waa wax laga xishoodo weey wax qof weyn dad waaweyn ay umadku hoggaamiyaan ma weey hal war aan samad waxa jiray kulad iminka qaybta ka tahay ka horeysay dadkii safka hore ka tagnaa iminka waa muhaafad oo dowladda aragtideeda la laasin dadku inta badan waxay isweydiyaan xilwanada marka ay buuqaan ma in si hoos loola hadlay inta badan u buuqaan arrimaha aynkaasa mar walba aad hadashaan faallooyinka ama commentida hadda saa u taqaan laydin soo qoraya aad ka eegan kartaa waa la isdhihi karaa kudladii hore ee la aamusiyey mid lamid ah oo iyadana doonaysa in la aamusiyo ayuu qayb ka yahay cabsabad waxaan u malaynayaa macnaheedu waxa weeye faraska u shaxa loogu dhaca in ordka sii badiso marka hadalka waxaan u malaynayaa waxa uu la sii jeedaa inuu dagaalku intaan ka sii bato horta markii kowaad kulad ma ahan xildhibaana isu tagay ka wada hadlay isweydiiyey dhaartii ay dhaarteen iyo mas-uuliyaddii ay qabteen muddo ku filanna waa la siiyey dowladdana waa la siiyey madaxweynahana waa la siiyey
لجلا شقي صح يخرب بلجلا شقي وحي أي لسده هي ذلك هرمك وجرسين كران الله بس سنة بعد ذلك حسوس وعروري إني مقال متوش دارك توي أكتاح ومال كلام رأي مال بي دري كل بيجوين يكسو عرور ويكسو عرورتي كان عصتد يركا هذه قارق عمدة وتي إن حال يرهذا العجلة جبادها وحيسو جرتي إن اللي هدو جوجل كبنادر كار صمينا يعني أو اللي كار عف ما دول العجب بحنا سكار عف ما دنا قاعد تقصبوه لح بلادنا كل عايل لح بلادك بعد وحن قلنا هاني ما أنت تكشرتو سكنها أنت هل مرة دلتها هذه هل كم مرة دلتيت وحال السنة ورد دل الشو ورد مرة ورد دل الميس هل ورد دل الشو أو إكسبيرس ديد له مقدشة كور ولي لما أركن لما نمقلين قفك بنادن كه مرك ورد الشو ورقد عداين الس وقت ورد الشيء تاريخ ورد الشيء ماشي ورد الشيء بقفك اللوجوية إكسبير من نقطة سابتة مرة لا تقفك دل الماي waxay maraysaa meeshii dawladnimada ugu hooseysay ee maraysaa marka in dadku soo jeesaan leeyahay hata leeyahay waxaan maxay yihiin waxa weey wax waajib weey waxa soo hartay in ma waxba lagu gadanay xilibanadu waxay qabaan culays weey qabaan culayskii qabaan waxay tahay in dad bay matalaan dadkii waa dhibaateysan yihiin dadkii culays baa fuushan dhibaato uu imaanayso dhalinyaradii ayagu jaamacadii ka soo baxay ee baaga muday yihiin dawladdu mararka qaar ka kondishinay uga dhigtaa xilibanka warkiga dhageysto aan maxaa la yiraahdaa dadkii caawin which is runtii aan ahayn wada iska socon doonto xilibanada badan soo ogaadeen in aanay sax ahayn wax maxaa la yiraahdaa xukuumadda diil wala gal waxa adigu aan xaq u leeyahay anbishaaka xaq u leeyahay qofna la loo shaqo qaato maxaa la yiraahdaa saxma waxa ku soo inta meesha oo maanta corruption ku marayo xilibanada marka xilibanada waxyaabaha kale lagu daacadeynayo ma jiraan dad iyagu ay matalaan oo ay u rabaan in xukuumadii ay raahday wasaaradihii systemka kala shaqalnimada dawladda in loo fududeeyo arintaas lagu bedelnaayo amusan marka qaar kood way u dhacdaa oo xilawanada qaar kood markii barashar kala badiyo waa ku qancaan inay yiraahdaan bis waa ahay maxaa la yiraahdaa dadkii constituency-ga wakiilka ahdii wax la sameeyay marka qaar waa dhacdaa laakiin the limit by the limit ka soo dhaafta baashad ولكن صف كورة كتاجنا معرض نمذا أو إمين كيجو قارقود ثلاثة ذلك قب كهيان أو مسؤولية كلا لغو دري تحل وانا ما أيان عرقني أو يجو أمس ملس ده كراه حل وانا عبد سمد يتيم كي سنة صف كا كل دير هذا سيرمتي حل وانو مركب وانا برلمان كتر سنة laga yaabo inay ka qayb ka noqdeen goolaha kale oo fulinta ay qayb ka noqdeen waa laga yaabo ay ku qancayn markaas inay shaqada hayaan waxaan rabaa in ku sheego sidoo kale markaan leeyahay xukuumadu waxay gaartay meel aad u hooseysa waxa xukuumada ku jira wasiiro quality leh qaar kood baarlamaanka tirsan yihiin qaarna isla baarlamaanka tirsaneen oo macna weyn leh laakiin xor u ahayn shaqadooda inay qabtaan oo ay ka shaqeeyaan boodid in xafiisyadooda lala maamulo gacanta lagu jiro oo isla leeyahay aqoontooda iyo experience-kooda wax badan baa Soomaali ka faa'iido leh haddii loo madax banneeyo inay wasaaradda ay joogaan waa kuwa wasiiradaas waa badan yihiin aad u badan wasiir number aad u fara badan oo waxa jira dowladda ka tirsan oo yaa qabta shaqadooda in hadda la isweydiiyo oo baahnay mararka qaar waxa dhacda madaxweynaha jamhuuriyadda telefoon qaato inuu wax agaasimeeyo waaxeedyo ka dhex magacaabo wasaaradda dhexdooda wax qarsoona ma waxa la ogsoon yahay waa marka wasiirki uu saamaxayso marka inuu xaqee ka dhayn arimaha sheegaysa xillo meeshaan goobjo waxaan markaati u nahay cadeynteedana waa hayna marka la eedeyn doono xukuumadda yaan keeni doonaa documents fara badan oo arimahaasi arimo ka sii waaweyn la xiriira hadii Ilaahay raadiyo wax ogada branch ka soo gaarno waqtiga ayaa naga ilaaday fariinta ugu dambeysa aad diri lahayd hadii ay jirto waxaan rabaa inaan u sheego oo gaarsiiyo marka koowaad shacabka Soomaaliyeed maanta meesha ay marayaan meel aad runtii u fog oo niyad jab ah ayay marayaan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed wax walba waqti bay leeyihiin waqtigii dadka la dhibaateynayay waa soo yaraanaa insha Allah hadii Ilaahay yaraa sidoo kale waxaan u sheegi rabaa inaan u gudbiyo xilibanada kulliiga saaxiibada ahna u gudbiyo kitaab aan marnay Ilaahay baan u dhaarannay dartiis ku dhaarannay inaan dalka u shaqeyno maantaysta waxa jira kuma filna in xilibanadu ka aamusaan shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran
تمام تضبيط تمنك الدقمة الجبل كبنادر يجوبها جوا وين مجالد مقدشة سيدا إيربورك أذن عده ذكده مقدشية لما سفر ذهية هيذها عالمي كأه